maamulka gobolka Hawd oo ay weelinayaan maayirka degmada Gumburaha iyo xogayaha dawladda hoose Balligubadle odayaasha waxgaradka deegaanka ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta dawladda hoose degmada Gumburaha ugu horeen gudida Gumburaha oo goobjoog ka ahayd dhagaxdhigaasi ayaa ballan qaaday inay isgarab taagi doonaan maamulka cusub sidoo kale xogayaha dawladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar oo isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa waxa kamid ah hadaladiisii gudida tuulada waxaan u hirgelinay xafiisyo ay ku shaqeeyaan iyo saldhig ay ciidanku ku shaqeyn laayeen laakiin maanta waxa goobjoog aan ka ahay inaanu joogno xafiiskii degmada cusub ee Gumburaha aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqeysay iyo gudoomiyaha cusub ee Gumburaha maayirka cusub ee degmada Gumburaha Cabdi Haybe Aadan Cilmi ayaa ugu baaqay shacabka ka soo jeeda degmadaasi inay dhisaan inay degmada wax qabadkeeda ay bilow ay tahay ay ka qayb qaataan waxaynu ku gaarinaynaa degmo dhisid baynu laga baahay maanta inaynu ta ugu horeysa tallaabooyinka ugu horeysan qaadana inaynu degmadii dhisano waxaanu kaloo aanu aad iyo aad hawshan maanta aanu dhagaxa ku dhigano aanu ugu mahadnaqaynaa xisbiga kulmiye oo kharashka iyo lacagta ay bixiyeen ku dhagax dhiganaa xafiiskii dawladda hoose gabagabadii barasabka gobolka Hawd Ibrahim Cali Xasan oo soo afmeeray ayaa shacabka reer Gumburaha ku dardaaray shaqadiisuna bilaamayso waxaan rajaynaynaa reer Gumburaha haday dibad jiraan iyo haday guda jiraan degmadoodii maradii xafiiskana loo dhagax dhigay shaqada kala bilayskana waa la soo kordhinayaa wixii maamul ku xidhan degmada waan u dhameystiri doonaa haddii la ka dhigo laakiin wixii shacabka reer Gumburaha ku xidhan wixii magaalo kaga jira iyo wixii dibad kaga jira baa iyaga ku xidhanta haday soo dhisaan oo degmadii waa degmada ayar imika haday dhisaan oo nin waliba aqalkiisa ka soo dhisto oo dadka keeno cashuur la helo maamulku wuxuu ka shaqeeyaa la helana degmo weyn oo degmooyin kamid ah bay noqon haday dhis waayaana Gumburaha waxa way dhismay ku koraysaa oo dhismaha kordhinayo oo maamulka isaga wax tarayo Cabdiraxmaan Samriye TV-ga caalamiga Hon Cable TV degmada